السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحابي أيان تان وحاني كوغو سو داري فيديو يال و رياكشن عن كسامين ايو و عيدا مدى ايو قوبابة صحدة اه و معرك تي عيدا مدى ايو كلاه الليان رقا دقال قلين ايه وحان مانت ديها يا علي تشيتي والله اللي ايه حوال لي و قد تقي تردو انا ديها ايه وهذا آدي آدو قيمة بدن وهذا aniga jaracayga jajabiyey waa hadal nin raga uu ku hadlo xigmad leh waa hadal rag aad la hadlaysid oo u qudbeynaysa lagula hadlo waxaan kaa codsanayaa hadalkaa markaad dhegaysatid inaad faafisid oo like titaabatid oo subscribe aad tiraahdid oo aad gambeelka furatid oo xilguntada garabkiisa soo istaagtid oo aad youtube-ka ila korisid oo meel weyn ila gaarsiisid aan kaa codsanayaa hadalkan aniga inaan soo geliyo macnaha qalbigayga ayaa ogolaaday siduu ninkaas ciidamada ula hadlay oo sharafta leh ayaana qalbigaygu ogolaaday waan idin dhegaysiinayaa dhegaysta labada cadood waa la garanayaa soo ma labada cadood ayaa weydiinaysaan ninkii dhintana jannuu gelaya haddii alla idin kan nool dhaawiciisanaan ay weydiinaysaan xildhibaanka hadii nalama joogo asaa xamar nooga yimid dowladda xaasaa wakiil nooga asagaa fakultigaa noo qaabilsan iyo dulinimo inaad dulinimo ku noolaataan labadaa kala doonaysaa qof intiriste uga rabtaa ma jirto qof magaciisiigu ma jirto haddaan lool nahay oo nabad nahay oo ilaahay idmana boqolkiiba boqol ilaahay baa laga helaa alla unbay u suura gashaa qof kale uu suura gashaa ma jirto sidaad ku dagaalka ku geli jirteen si ka duwan ayaan idiin barigantaalayna laakiin waxaan u baahannahay dad ay ka go'an tahay inay idinku fiiri lacagta maraykanka taal haddii laydin keeno oo taangiga maraykanka yaalla ruushi iyo ukrain ku dirinayaan laydin keeno waxba kuma qabsan kartaan qalbigiinu hadduusan fadhin